kay waxaa jirta arrin kale oo aan shirka si toos ah looga wada hadlin laakiin la kulahayd oo lagu damacsan yahay in Soomaalidu ay ku saxiixdo sharciga xuduudaha badda adduunka aan maadaama Soomaaliya iyo Soomaaliland aan si official ah wali loo kala goyn hadii sharcigaasi dhaqan galo wuxuu saameyn ku yeelanaya ama qabanaya Soomaaliland markaas oo ma haboona aan ogeyn aadan dawladda ka tirsanayn oo aad mucaarad ka tahay haddana Soomaaliland maadaama aan wixii labadii dal wali la kala goyno saxiixyada iyo heshiisyada ay galayaan ay saameynid ku yeelanayaan inaad goobjoog ka ahaataan oo dhaxalka aabihiin meesha lagu qaybsanayo aad joogtaan oo go-aanka badda xuduudeynteeda aad wax ku lahaataan soo may habooneyn horta waxaa meelgeesha hadda kusoo dhacday hegiyadim leeyahay waxa weeye waa ooyashaa ku jirta Indian Oceanka ee berigii horena laysku qabsaday Kenya ay haddana Ingiriiska iyo wadada Norwich ay Norwichan ay danaynayaan waxaan dowladda loo buubin wax weeye in laga seexdo in badda la baaro la qodo lacagta ka soo baxda badna UNISOM la siiyo badna ay qaataan badna Soomaalida la siiyo dowlad Soomaali la siiyo waxa uu socdo waa intaas waa interest waxa socota Ingiriis iyo Norwich inay interest Soomaalida horto meesha ma socdo Norwich waa ka wada hadlaynaa bisha January in badda xuduudda badda la gaarsiiyay 200 kilometer inay doonayaan si aanu baarlamaanka Norway uga Soomaalida uga hor imanin in baarlamaanka Soomaalida la casuumiyo Easterka waqtiga casuumada sida dhacday Jeermaanku laga raaridiyo in mashruuca soo socdo haddii dowladdu saxdo aan ka hor imanin in wagaana saaxiib baarlamaanku waxaanu sheegnaa waxaan anaga haddii doonaysaan heshiiska badda badda ma xukunta xamare annaga xukunee nala gala haddii kale wax ogaato in coast guard leenahay oo annaga aan badiyada cid heshiis aan ma saxin aan soo gelin marka markad ka tagtid nik qofkii dowladdii iyadu awoodda lahayd 800 kilometer baan ugu badiyada weeye aan Soomaaliland territory waa intaas weeye markad ka tagtid la saxiixid badda Soomaaliland nin xamar fadhiya oo hobiyo istaag karin awood ku lehen oo marka awood ku lehen istaagtid soo maaha uun inaad doonaysid inaad saaxiib qaadatid oo waxaad wajid samaysid marka annaga cidii naga badiya doonsa inay isticmaashana anaga nala inoo iman doonta cidii cid kala saaxiibsan iyada oo ka operate garanayso ka implement garanayso marka annaga waxa weeye dowladdu wax naga rabtaa dhulkii wax ka rabtaa dhul iyo badba inaanaga noo timaada weeye laakiin ma anaga hoos geliso حسن حشيخ أن ميل أن حكومين توي أن حكومين إن كامرون يراه ودول صوم على ده وحبال سياحية ميل أن صوم لقى الدونين لقى هيلين مجانا ساي قول أيو كامرون قول كدونية وأنا أخذ تروح كرعة أوكي مركا أذيك فيصلهان أنا أوك إن محن هذا حسبي لصادرتي أو عد وح كوالا أو رئيس سومالي لانه أي حسبي كذا كو أنصحيا فيصل هان محدا مسنت هاي إن شرع إجا بدا لا صحيح هو مسأ إن CDC هو اللي تاي بدا صحيح هو بحنا يو أنت دلوقتي تجرينا وهي دول سومالي دول مانتا من ده هو هيستا إن بدا سومالي صحيح مرتبة شفت أدو أنت وكذي شو دولة سومالية فيصل هان مسنت هاي إن badda 12 mayl lagu soo koobo oo sharciyada hore ee Soomaaliya u degsana oo 200 mayl ahaan laga soo yareeyo ma aaminsan tahay demakiil marka aanu Norwich la hada kiil 200 baa la geeynaa ana say wii lahayn mayl laba geeynaa ana wasay wii lahayn de hadii 200 la geeynaa 200 baa buu yahay hadana ana wasay wii yahay 100 baa 200 200 baa la geeynaa ma aaminsan Norwich wii lahayn laakiin waxaan leeyahay baxa ay wataan gaalada ay wataan westernku ay wataan ingiriiska hoggaaminaya oo ay ku xigtay Norway in la iska fiirsaway anaa noola iman mahayo wax la noo imanaya dawladda gacanta lagu awreeday ee habraneysa anuu ma habrano la yilaa tag sanan jirno raashinka laga joojiyo xoolaha laga joojiyo lacabna ma siiyo laakiin waxaan ku leenahay sharaf oo dhulkayga no baan la wixii aanu socon dawladdan afka lagu maqoonaniyo lagu ilaalinayo magalaansa beebeyada سواحل وينا يوغاندا الى انيسو ان كان كان بدي مقدشو عيدما مغانا سا يوغاندا هذا الشيء كثير جدا وني ودا كان تريش شب كجرا لا هيستو
waxaan leenahay kuwa baarlamaanka ku jira ha ka fiirsadeen waxay seexayaan marka faisal waxa leedahay hadii tiinu fuli weysay gaalada ha la iska ilaaliyo ma waxaan ogahay anigu waxaan u jeedaa wax weeye inaan waxaan interest baa socdaa cid soomaali interestkeeda wadaa waxaad qabsatin mooja wax kuwa horta qabsatin sama jirto ninkan kula cunaya intuu maqaxyaa kula yimaada kimista kula cunaya ingiriiski dan buu kaa leeyahay adduunku danta uu kaa leeyahay lakin way dadku si miisaanaa tahay in laiska laga fiirsada aan la aaminin boqolkiiba boqol ma leh